بسم الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. سحبتي دقالقه يكون حلو يوتيوب شانل كيفيس بيج كي قفل بو فيديو انا قارو لما انت كل قليل لكن ولا لي قالي عن جعلها يو وحنا كسر وين سمراج دار يوتيوب شانل دار فيس بيج انت ما ولا شيء ده مولال كي سوماليت ادي تمر كي غوري صدر كس فيديو سكن مقاله دين برامج دين يا انا غورن ان شاء الله دي لان محمد هور نو قد كيسي وسلانت لنا طول مرتين لا طول مرتين لا قلب مرتين لا هوس مرتين ماشي هذا الفتره اللي ان شاء الله دي لان مكان ان هذا وحصور انه وصل ان شاء الله دي لان مو جلك سبسكرايب كريد سو كان بالك فرت ان كار جين ان شاء الله دي لان مو سيدا سلمي ولي وحكا وصلنا الفيديو سي شير كريسان لايك كريسان ان شاء الله دي لان واد مهم وا وايم ان كست قف كست ولا كريو مركا لا كريس قف كلا يا لو سي بندغايا وقابكو وشقيو يوتيوب علشان ددك او فيديو سو نو عانو كلا داودو با وا لا تساو خليه فيديو انا ددكي داودو بود لا كريين adigana ma doonaysaa sidoo kale saaxiib waxaan ka codsanayaa inaad comment ii reebtaan insha Allah hadii aad dad yeesaan wax talaamo salaam xitaa su'aalaha ay qabtaan insha Allah hadii aad xusuuday doonaan ka jawaab su'aalaha nabiga al karim saaxiibay een isbuucii la soo dhaafay su'aal ayaa wax iiga imaanaysay barnaamij la yiraahdo een ay dawladda Canada leedahay oo runtii aad iyo aad marka aad fiiriso barnaamijyada Canada oo dhan waa fudud fahmiisa xitaa group 5 ka fudud أي dad badan oo asxaabta kamid su'aalo ay soo weydiinayeen su'aalo kale waxa kamid waa halkan asla digishan waraadani wara sheetay iyo waxa ay isku kanu ku xiranayeen waxa rabaa maanta markii inay ku yidhi barnaamij cusub oo kanada saanta ay amaan raadan haayo wax ogaana fudud marka oo hadda soo baxay marka shaqooyin aan lagu imaanayo waxa la international mobility program marka markii la xareysanay marka waxa ay shaqooyin tahay ee kamaysh ku soo bandhigayo marka waxa ay shaqooyin ka gelinay marka waxa rabaa markii resume letter marka resume letter kaas marka ay rabaan marka arintaas ku yidhiiro bal okay walaalkaas iyo walaal badan oo asigoo kala ah ayaa runtii su'aalo iga soo weydiinaya barnaamijkan waxaan su'aal jawaab iga sugaayay runtii waxaan go'aansaday markii aan barnaamijka si guud u hadlo markii aan qofba qofba siis ugu jawaabi lahaa inaan barnaamijka si guud u hadlo een walaalku wuxuu ka hadlay dad maqlayseen resume letter oo ka hadlay ama resume oo ka hadlay wuxuu ka hadlo kala tusaale kale shaqadii ayaga meel ku haya ayuu yiri barnaamijku waa barnaamij fudud ayuu yiri een insha Allah hadii laadmo marka adinku intaas niyada ku haysiinayaan barnaamijka hadlaa waxaan ka hadli doonaa insha Allah hadii laadmo barnaamijka horta cidda ku imaan kareysa barnaamijka horta maxaa tahay cidda ku imaan kareysa processkiisa insha Allah hadii laadmo wixii shuruudo ku xiran intaba waa ka hadlaynaa insha Allah hadii laadmo okay horta barnaamijku wuxuu ka mid yahay sidaan hore u sheegay barnaamijyada ugu fudud ee Canada lagu yimaado dadka qaar wuxuu ku qaataa 2 usbuuc ayuu ku qaataa fahmiisa inay Canada ku tagaan oo ka shaqeystaan marka barnaamijku waa barnaamij fudud hadii macnaheedu waxa la waxyaabaha yar ee ku hoos qarsan aad xal u heli kareyso okay barnaamijka horti ya Canada ku imaan karaya su'aashay suudiino taas aad muhiim ah waxa Canada ku imaan karaya company tusaale kale base kule Canada oo meel kale kule hadii shaqaalahoodu qayb ka mid ay soo wareejiyaan way keeni karaan calaashan Canada si daabshiil oo kale een macnaheedu waxa la hayay een taajo kale ka xawaaladaha noocaas oo kale ama businesses haday jiraan oo kale oo Soomaaliyo kale ama bangiyo caalamiyo oo kale waxay rabaan ha aadaan hadii shaqaaladu soo wareejiyaan oo kale hadii rabaan way soo wareeji karaan oo barnaamijkaas ay marayaan oo leeyahay international mobility program si aad ka fahmi sabab calaashan was dhaafsi ama macnaheedu waxa la hayay in calaashan la fududeeyo isku socodka dunida ama iyo Canada in la fududeeyo ayuu barnaamijka tarjumaaya okay sidoo kale waxa ma kara dadka raba inay ku imaadaan Canada ay ka shaqeeyaan wax la xiriira dhaqan ama diin wax la xiriira hadii ay masaajid rabo muadin inuu Soomaali ka soo wado waa laga soo wadi karaa barnaamijkaas ayaa loo marayaa sidoo kale waxaa lagu imaan karaa haddii haysato open work permit haddii aad haysato qofku barnaamijkaas uu ka soo faa'iideysan karaa oo uu ka shaqeysan karaa ma fahmiisa open work permit maxaa loo jeedaa qof waxaa jiro iska haystaa macnaa maxaa la yahay barnaamij uu ka faa'iideysan karaa open work permit waxaa loo jeedaa work permit kan laba nooc ah midna waa restricted midna waa open calaashan waxaa loo jeedaa open work permit uu leeyahay maxaad ka shaqeyn kareysaa state ka rabtid waxaad u shaqeyn kareysaa employer ka rabtid company kasta wax shaqaalaysiiya ayaad ka shaqeysan kareysaa state ka rabtid ayaad ka shaqeysan kareysaa midna waa restricted marka aad calaashan ku imaato work permit oo restricted ah waa inaad company hebel un u shaqeysaa waa inaad state hebel un ka shaqeysaa professional nominee oo kale hadii Manitoba uu ku soo saaro Alberta iska ma aadi kareysid marka waxa waa restricted kaas oo kale fahmiisa marka waa sida marka open work permit aad haysato
هدي سيدو كلا عد connections كلها ده هاي and كي and معناه محل هاي كندا ده connections كلها ده هاد القراب كلها ده business له ويكون بروسيس كراي كلام برامج كا مركوا برامج تد نوع عسل هو تلقى سيدو كلو حاكوي مع كرا كندا تد كا عم الدولة ده حرير كا بقال الله له دولة كندا أيا علشان كوي مع كرايا and had salo kale infrastructure ee waaweyn dadka dhisaayeen waa ku imaan karaan waxa la shan dadkoodu ay macnaa maxaa lahaay ee u baahan li kanad imaadaan waxa laga hadlayo kale bridge oo wadamo badan isku xiro kale wada dheer oo la dhisaayo kale waxyaabo noocaas ah oo wadamo isku dhaxmareysa okay marka arimaha soo dhan ayaa la sameeyaa ayaa ku imaan karaan dhana marka process ka horta barnaamijkan oo maxaa shuruud ku ah barnaamijkan almost wax shuruud ah oo adigu inaadan calashan dambi الحين عن كهين بجرو إن عشان هذول حقيقيو إن تقف تنبيلا هين وودن ككندا هذا حلسكو هين برامج كم حلو فيرين إيج وحلو فيرين أقون وحلو فيرين أنا محل ال ام اي او اد مهم وا ان برامج كندا ال ام اي وحل هذا قف هذا بتاعنا برنامج كسو هايرتو مركا قف برنامج مساجد وكلا وحور ربع علشان ان ان او قف مؤدنا ككينا صوماليا مركا قف مؤدن كان لكينا يو ألا معي هتيش برامج كاسو ديو وباهن يهي إن معناه محل لها إن برامج كالوكينا مركز هدوسن كانوا كلا هين وصلنا كلو حلوكينا يا كلا بروفيشنال منيو كلا لوكينا يا بروفيشنال منيو كلو حبة هاي ألا معي وأنا علشان تلا هذا سوق هذا ولا بارو ومعناه محل لها اللي يرى هذا قفرت مؤدي نغكرة وكنا تجوا مجرى وأنا عدى ساعة علشان ندويسي قف كلو مؤدي كنا ولكن كانوا مبانا تاسي هذا سكرسا ولوجو كينا يا يفهم إسا متك على برنامج كان وحوق الدوين يا هاي كوه كله إن وأكبر متك على كوه شو أما شرط تيجي شقية على كوه شو وحوي وامد أبنا كم بني كار حتى كم بني مركز كوكياني وقت كتير كرسا كم بني كرايات كشقية كرسا فإذا ذا كله وليه وح كم ذا أسبوع وقت يجي صار دم بوا لبا وح وبا وح وير لبا أسبوع ووح ولا وبدل هذا واحد أنا وبدل ما يكرم فهم إذا أوكي مركا إن سدوا كله إن قفك معناه محل الأرض الكرينا أيوه بفي سياش قارو حكولو جيش ستيت كه وحكولو جيش فدرال كه وحكولو جيش قفك وح معناه محل لها أي أما كم بنك وحسوها أي رأي كم حوايب الدولة فدرال كه إيوه إيوه معناه محل لها أي وقفك وح شقالي سينا أما كم بنك وح شقالي سينا أما شقالي سيه الدولة دي أكليوا مركا age kuma xirnaan dhaana aqoon kuma xirnaan dhaana english kuma xirna shaqo kuma leh luqada english ki score iyo waxba lagu fiirin maayo IELTS now and score ki english ka lagu fiirin maayo wax lagu fiirna male ifaamisa kali waxa waa in aad calaw kelin aad tahay dambi kelin ka tahay okay marka waa ka and marka xaqiiqad ku jirtaa oo raba in la xaliyo macnaheedu waxa ay tahay in aad xal u hesho waxa weeyaan een barnaamijada walaalkaano kale wuxuu arkay job banking oo arkay meesha shaqooyinka lagu keydiyo Canada in suuqsan ku soo weydiinayo marka shaqooyinka meesha ku jira qof oo kala tusa laga yaaba marka shaqooyinka meesha waa ku jiraan laakiin shaqada marka aad fiiriso waxay ku leedahay hadii aad work permit haysanin een hamna soo har soo shaqada ka soo codsan een employer ku kaaga jawaabi maayo calaashan ku soo jawaabi maayo mana kula hadlayna haddii shaqada taas soo apply gareyso laakiin waxaad sameyn kartaa إيميل عادي يا دير كرتا واحد دي كرتا ماشي سان جوجا وحنا هيقف معنا محل اي كندي وكنا ولا دربو وحرا الى دي شقايو شقدا سان اركي فهميسا ولي مش قوين كا دورن اسا كو انفيرير كا هادان سيده كو بيرها اي وحنا عاسا سي هاد ياد معنا محل اي وهشو ان اوبن وورك بيرميت دو هش ميل كلمات كا ادي كريسا فهميسا اوكي برامج كان اوبن وورك بيرميت مركا برامج كا الذي سو حكمدا امبلوير كي شقدي كمد البكري سيده توس مد البكري waayo maxaa ku xiran dadkii soo xusuusnaa dadkii soo apply dadkii ku imaan karaa Canada inaad Canada adigu macnaheedu maxaa lahaay dawladda Canada dawladdaadu in macnaheedu maxaa lahaay xiriir lama laha oo macnaheedu maxaa lahaay treaty kula ma jiraan sida Mexico kale Mareykanka kale oo NAFTA ku wada jiraan ee dadkaas kale wax ka imaan karaan een cultural wax la xiriira kuma imaanaysid oo muadin ama diin wax la xiriira kuma imaanaysid oo muadin masaajidan ku imaanaa ma dhihiisid een macnaheedu maxaa lahaay open work permit ma hiisid een connections hadii aad haysato way fiican tahay salo kale dad badan oo Soomaaliya oo Canada joogo business laha jiro oo dad badan keeni karo laakiin laga yaabo inaysan bacalashan ku baraarugsaneyn laga yaabo dibkaas ajiro marka waalidiintaadu ka hadii ku nool yihiin dad asxaabtiin hadii ku nool yihiin
oo macnaha maxaa la ama business leh ama macnaha maxaa la si kale ku joogo oo business kale u shaqeeya, waxaad dhihi karaysaa businesska iyo gal kale aad dhihi karaysaa, fahmaysaa? Ama connections ayaad samaysan karaysaa. Connections siyaabaha aad u samaysan karto waxaa kamid ah inaad la xiriirto company wax hayraayo oo macnaha maxaa la lahaayey foreign ama banaanka wax kasoo shaqaalaysiinaya. Marka kamerigaas wax kasoo shaqaalaysiinaya inaad la samaysato xiriir, oo aad email u dirto, aad dadkooda la xiriirto, ajaarkooda wuxuuda aad la hadasho, ila email ayaa meesha soo dhigayaane, ayaad u baahan tahay aad la xiriirto, connection la samaysato, ay ku aamini karaan ood isfahantiin ayay u baahan tahay, fahmaysa? Oo aad adigu iska iibiso ayaad u baahan tahay. Marka haddaad connection haysato waa okay. Dhibka jira wuxuu yahay processku adiga kaa bilaaba ma ola, haddii processku adiga uu kaa bilaabanayo way fiicnaa leed, laakiin processku horta muxuu yahay? Aan processkiina sharaxno oo macnaha maxaa la barnaamijkan sida loo apply gareeyo. Processku wuxuu ka bilaabanayaa employer-ka oo xareeya oo macnaha maxaa la dowladda ogeysiiya in macnaha maxaa la job offer ay qof hebel oo waddanka banaankiisa jooga ay u hayaan job offer, inay shaqo ku siiyeen haddii dowladdu kuu ogolaatay inaad waddanka imaato. Barnaamijaa jiro, portalaa jiro, hadda wax lagaa tusaaba macnaha maxaa laa meesha miyaalin, ilaa adigu employerna matiid mugti, employerka meeshaas ayuu wax ku xareynayaa, wuxuu leeyahay waxaan u baahanahay barnaamijkaas, LMIA lagama rabo ayaan ku dhahay, oo lagama rabo labour market assessment lagama rabo, lama dhahayo qof waddanka ma ka heshay, qof ma ka weysay, maxaa qof u raadi weysay, cidna ma weydiinayso, asaga iyo iskiis qofkaas asaga calashan kuu dalbaayo. Kadib waxaa la siinayaa employerka waxaa la siinaya ama qofku shaqaalaysiinaya waxaa la siinayaa number ayaa la siinaya marka la process gareeyo job offerka, numberkaas ayuu adigu ku siinayaa. Markuu numberkaas ku siiyo ayaad numberkaas waxaad ku apply gareysa doontaa insha allah, hadii ilaahdmo waa inu si doona insha allah, hadii ilaahdmo sida loo sameeyo oo computerka idinka si doona insha allah, hadii ilaahdmo ayaad waxaad ku apply gareysa doontaa. Markaad numberka hesho kadib ayaad waxaad apply gareysa doontaa work permit, ayaad apply gareysa doontaa. Kadib wuxuu kusii doonaan insha allahu, hadii ilaahdmo waxa la yidhaahdo wuxuu kusii doonaan letter of introduction ay kusii doonaan, ma fahmaysaa? Waraaqdaas markay ku siiyaan oo calashaan ay ku dhahaan calashaan waa work permitkii lamid taho calashaan waddanka ku imo, ma fahmaysaa? marka work permitkaagii iyo waxaagii oo dhan aad haysatid iyo waraaq kale oo iyadana diyaaradaha wax lagu soo raaco, waxaagii markii ay ku siiyaan dowladda ay kuu dhameyso, dowladdu ku baarto oo background check lagu sameeyo, caafimaadka la jagareeyo, aasaas Kenya ku imaanaysaa, ma fahmaysaa? Marka processku iska fudud yahay, laakiin dhibka jira wuxuu yahay sideed ku heli kartaa, waxaad ka fikirtaa adiga sideed ku heshaa employer ku shaqaalaysiinaya, inta un ka fikir. Markaad adigu taas aad ka fikiraysana waxaad kasii fikirtaa barnaamijka dadka Kenya ku yimaada oo loogu talagalay inay Kenya ku yimaadaan, ma kambani meeshaan ku yaala, Soomaaliyana ku yaala, ma Kenya ku yaala, ma Ethiopia ku yaala, passportka waddankaad haysataba ayaad calashaan ku imaanaysaa, ma culture ahaanaad ku imaanaysaa, ma open work permit ayaad haysataa, ma connections ayaad leedahay waddada kuula hadlay. Marka waa inaad niyadda ku haysaa calashaan ruuxaagu, waana calashaan dad Kenya ka taqaan oo kale aad dhaqaajisaa, aad tiraahdaa nimeeho kambanigiina hadday ka shaqeeyaan day kambaniyaashaan oo dadka u baahan oo dadka waddanka banaankiis kasoo hayara ama kasoo shaqaalaysiiya hadday yihiin sida kuwa beeraha oo kale iyo wax noocaas oo kale iyo cuntada oo kale iyo constructionka oo kale, waxyaabaha noocaas hadday jiraan waa inaad tiraa iila hadla oo macnaha maxaa la weydiiya oo wixii inaad galgashid oo aad kambanigii emaila u dirtid rasmigaaga hadirin shaqada hablay garaynin, because ayagaaba ku dhahay already haddaad soo apply garaysato adigu oon macnaha maxaa laay work permitna haysan waxbana haysan kuma consider garaynayno ama kuma jawaabayno, ayagaaba ku dhahay soo ma. Marka waxaad u baahan tahay inaad arrintaas iska dhisto insha allah, aad yidhaahdmo shaqooyinka iyo kambaniyaasha iyo macnaha maxaa laay kambaniya shaqooyinka runtii la dhihi karo qofku si fudud ayuu heli karaa, iyo waxaas oon insha allah hadii ilaahdmo hal mar ayaan kombyuutarka intusi doonaa, wax kasta oo u baahan in kombyuutarka laydinka tuso hal mar ayaan idinka tusi doonaa insha allah hadii ilaahdmo. Laakiin intaasaan rabi caawi inaan la wadaago saxaabi barnaamijka ayaan rabi inaan idin sharxo processkiisa, dadka ku imaan kara, macnaha maxaa lahaayey waxa uu yahay barnaamijkan la yirahdo international mobility program, waa barnaamij isku socod loogu talagalay ama macnaha maxaa lahay kenya inay adduunyada kale ugu furanto loogu talagalay Kenya iyo Kenya arimaha Kenya iyo Ibrahim adduunyada kale ugu furanto ay la shaqaysato wax la qabsato loogu talagalay, ma fahmaysaa?
marka waxaa loogu fududeynayaa kambaniyaashii waddankan imaanaya id kala shaqaalahoodii loo fududeynayaa, waxaa loo fududeynayaa waddamadii ay heshiiska la gashay dadkoodiiyaa waxaa la fududeynayaa inay waddanka imaadaan ay ka shaqaystaan, waxyaaba badanoo la fududeynayaa jira, ma fahmaysaa? Marka asxaabi saas waaye wixii aad su-aal ka qabtaan insha allah, haddii dadna wax ka fahminina runtaan caawa iska xabiibsanahay. waanaba runtii xoogo waa iska qalqalsanahay, iska sheekiya iska jiro, iska hargabsanahay. marka asxaabay haddii uu jiro waxaadna fahminin soo weydiiye insha allah, haddii ilaahdmo ina video sameeya xitaa iyagu ma jirin talada, laakiin haddana asxaabtii su-aal kusoo weydiinaysa kama dhuuma karaysid. khayr baa yaan idhaafay. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.